وبين نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ملاحظة أقلك صار البرلمان فضلك الجمهورية فضلك الصومالية هي مسؤولين ترى جبلان يا أنت كلام جوته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشرفوا الله حقان إن ما أنت هل كان سقول ما أنه وأنا سود وين له وفتي بلارن عقل كسر أو عقل كوكيل هذا فدراليزم كأو أو على فلورتا سيستم كفدرال كأما وكيل هذا دولة جولندية أو يوم مركع متلادة سكلاها دولة جولندية إن ما أنت أي لو يبدان يجو اسحل قامي أقلهان يجو كذا غنى يا علاس كأما دك ودكو كتشرو يجو سوق قامي بنيني وعذان حجها دبت ودك كتشرو ماشى وحمر يعني أو عن سلاية ما أنت وحيوك على دري وفتي دجان هذا دولة جولندية الصومالي حرموه هذا أنا فيلي يعني ودان رسالة أما فرين اسكم هذا وعيدونا يعني يكون هذا الحكتة شرطة إيو بالحلق وحوم مغضو وانو بها العلينا يا وفتك اللو يمين يا قولوه هذا با وحانا لها هو شغفي عن ودرين كذا اسكالة إلهي لان كبري نية دين إذي كان إذين أقبله ولكن قال لك هذه هي النظامات مرضى لها تامر كان كسو قدو قال نسو دوين هنا وحان شاء الله هاي وحا عدلت ما دان سعود كين لي هاي وحان قاد امود ديارنا هاي انا سنبا وايدين كلاها دلو وايدين لشق ايان قديو ولا وزير هذا ايو بارلمان كباه سؤالش دانتان يا عدة دانتان ناتسي فرن وهلي دانتان إن شاء الله وجوابتي يا ضاد هذا وحنا يا كبعدنا وحي مثل حقود يا دل يا الله عركو عبشة كتير إنه قندوطة وحلل قندوطة ندي لعيلة سادو وقتين وحاجنا الشر مع المدة ويد هل كان كحر ما تضام الموت سعودي أو أي سوي بعدين دولة دولة ديالو شركة أصو عباشة بدن إيا تباشة بدن أو أي استيدية دو قبيل أي ذيك كومة تليسان أقل كسارة وأي كان قبان دولة فضل عالكا قولا هي ذا فورينتا يا ملاح ذا ذو إن سيدا أو حتى وانا إني يا وحان كان لإني أي إنتو بوحبك سعوهايين وأي نقطه شيسيا بدن ولا هذا الله بدن isoo imaatin badan iyo wax badan oo marar badan ka hadlayeen inay kulligood ku dhamaadeen si abtara oo ay noqotay arintaas ay keentay in la garo waayo xageen u soconaa maxaan haynaa maxaan qabanaa maxaan isku ogaanaa see wax u fulaan inay noqoto su'aalaha mar walba aan isweydiinayno gaar ahaan shirarka qaarkood ama hadallada qaarkood oo xaaladaha amniga kale oo kale ku saabsani ay tahay mid sababaysa inaan la xamili karaynin in laga galo gorgortan in laga galo si in dhala-aana in meel ay u socoto la garan waayo in waddanku oo xaaladihii uu soo maray kuwa ka daran oo amni xumaa dib ugu noqdo waxyaalaha aan la xamili karaynin in sida ay tahay ee dhabta ah in loo fiiriyo mooye inaan laga geli karaynin ujaamalo deegaankan hadda aan joogno Jubbaland markaan isteedyada kale ka soo tago waa dhulka ugu culus ee culayska iyo dhibka ugu badan ee shabaab uu ka jiro ma dhacdo maalin maalmaha ka mid a oo aanaan dagaal gelin shalay markaad soo degteen culays badan oo ciidamada shabaabku ay ku hayeen deegaanada gobolka gada qaybo ka mid a ayaa waxay go'aansadeen ciidanka Jubbaland ee daraawiishta ay joogeen deegaankaas
madaxa. waxaan soo kiciyay shirkii u dambeeyay ee Kismaayo oo maxaa ku leedahay goboladii statiska ay isugu yimaadeen oo hadday statiskii ay isku yimaadeen xagee bay dawladda kala jiraysaa statisku kulay si yimaadaan dawlad goboladeed meesha isaga yimaadaan ay ku sii rahayaan dawladdii dhexe hadday ka maqan tahay haddii siyaasaddii arrimaha gudaha xagee bay taallaa tii dibaha dukulka maxayadu ku sugnaanaysaa taa weeye anagu midda aanu wadno waxaa weeye waxaanu jecel lahay xabar oo caasimadii ah in ay deganaato waxaan jecel lahay gobollada oo kuwanagiya inay deganaadaan waxaan jecel lahay dowlad soomaaliyeed oo degan inaynu aadno wixii khilaaf ahaayee jiray waxaanu doonaynaa inaanu annagoo soomaaliya inaanu meesha u taagan yahay aanu ku hakinno nin وبين نستعين على امور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. مدحضة اقل كسر اي بارلمان فضلان كذا الجمهورية فضلان كذا صومالية هي مسؤولين ترى جبلان هي انت كلام جوته والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحشرفوا انه حقان ان المانتا هل كان السؤول لمانو وانا سود وين الله waftiga ballaaran ee aqalka sare oo aqalka wakiilada federalismka ama u ah lafdhabarta sistemka federaalka ama ah wakiilada dowlad goboleedyada oo iyagu markaa matalaada iska lahaa dowlad goboleedyada in maanta ay loo yimaadaan iyagoo isxil qaamay aqal ahaan iyagoo ka danqanaya culayska ama dhibka waddanku ku jiro iyagoo isu qaabay bal inay ogaadaan xoogaha dhabta ee waddanka ka jira iyo meesha ay wax marayaan oo aan isleeyahay maanta waxay u kala direen wafdi deegaanada dowlad goboleedyada ee soomaaliya xarumahooda aanan filayo inay wadaan risaalo ama fariin isku mid ah oo ay doonayaan inay ku ogaadaan xogta jirta iyo xalku wuxuu u muuqdo waan u mahadcelinayaa waftiga loo yimid iyo golahoodaba waxaana leeyahay waa shaqo fiican oo dareenkeeda iska leh ilaahayna aan ka baryayay inuu niyadiina idinkana idin aqbalo ee wanaagga la raadinayana uu noqdo mid midho dhala taa markaan ka soo gudbo waan idin soo dhaweynaynaa waxaan jeclahay waxa aad la timaadaan ee socodkiinu yahay waxaan aad ugu diyaarnahay inaan si dhaba oo idinkala hadlo oo idinla shaqeeyaan guddiyo golaha wasiirada iyo baarlamaankaba ah su-aashaad doontaan iyo ciddaad doontaanna aada si furan u heli doontaan insha allahu jawaabteeda iyo doodeeda waxaan rajaynayaa kabacdina wixii maslaxo guud iyo dan iyo loo arko cabashada jirta inay noqon doonto waxaad la noqon doontaan haddii ilaahay yidhaahdo saaad u ogtihiin waxaa jiray shir maalimo dhoweyd halkan ka xirmay toddoba mood socday oo ay isugu yimaadeen dowlad goboleedyadu shirkaasoo cabasho badan iyo tabasho badan oo ay isteediyadu qabeen ay idinku ku matalaysaan aqalka sare oo ay ka qabaan dowladda federaalka ah golaheeda fulinta iyo madaxdeedu in sida aan wax u tabanaynay iyo waxaan ka hadlaynay ay intuba waxba ka socon waayeen oo ay noqoto heshiisyo badan wadahadallo badan isu imaatin badan
iyo wax badan oo marar badan aan ka hadlayn inay kulligood ku dhamaadeen si abtara oo ay noqotay arrintaasi ay keentay in la gara waayo xaggeen u soconnaa maxaan haynaa maxaan qabannaa maxaan isku ogaanaa see wax u fulaan inay noqoto su-aalaha mar walba aan isweydiinayna gaar ahaan shiraarka qaarkood ama hadallada qaarkood oo xaaladaha amniga kale oo kale ku saabsani ay tahay mid sababaysa inaan la xamili karaynin in laga galo gorgortan in laga galo si indhala-aana in meelay u socota la garan waayo in waddanku uu xaaladihii uu soo maray kuwa ka daran oo amni xumaha dib ugu noqdo waxyaalaha aan la xamili karaynin in sida ay tahay ee dhabta ah in loo fiiriyo mooye inaan laga geli karaynin mujaamalo deegaankan hadda aan joogno Jubbaland markaan isteedyada kale ka soo tago waa dhulka ugu culus ee culayska iyo dhibka ugu badan ee shabaab uu ka jiro ma dhacdo maalin maalmaha ka mid a oo aanaan dagaal gelin shalay markaad soo degteen culays badan oo ciidamada shabaabku ay ku hayeen deegaanada gobolka gada qaybo ka mid a ayaa waxay go-aansadeen ciidanka Jubbaland ee daraawiishta ay joogeen deegaankaas badaxaawa waxaana soo kiciyey shirkii u dambeeyey ee Kismaayo oo maxaa ku dhahdaa gobolladii statiski ay isugu yimaadeen oo hadday statiskii ay isku yimaadeen xaggee bay dowladda kala jiraysaa statisku kulay isu yimaadaan dowlad goboleedyada meesha isaga yimaadaan ay ku sii rahaan dowladdii dhexe hadday ka maqan tahay hadda siyaasaddii arrimaha gudaha xaggee bay taallaa tii dibaha dukolka maxay iyadana ku sugnaanaysaa taa weeye annagu midda aanu wadno waxaa weeye waxaanu jecel lahay xabar oo caasimadii ah in ay deganaato waxaan jecel lahay gobollada oo kuwanagii inay deganaadaan waxaan jecel lahay dowlad soomaaliyeed oo degan inaynu aadno wixii khilaaf ahaa ee jiray waxaanu doonaynaa inaanu annagoo soomaaliya inaanu meesha u taagaya aanu ku hakinno nin